inuu ilaahay raxmaadkiisa inoo subo. Intaa dabadeed waxaan doonayaa laba kelmadood inaan kala soo qabtiin madaxweynaha iyo wasiiradiisu ay ku mariyeen bariga Somaliland ee loogu magacdaray gurmadka abaaraha, oo arintaas arrimo kala duwan laga bixinayay safarkaas. Sidan anigu u arko ayaan ka hadlayaa safarkaas. Wuxuu ahaa safar dheer oo ilaa ma ogtahay wasiiradiisa miisaan kale Somaliland 34 gaadhiya ay ku jireen. Safar wuxuu ahaa ilaa 50 Land Cruiser la watay. Anigu waxaan u arkayay inuuna ahayn gurmade, uu ahaa dhoolatus sidii dowladihii quwaddooda military ku dhoola tusi jiray caalamka ama badaha, sababtoo ah waxa ay habooneed in madaxweynuhu wasiirada ama marka caasimadda la joogay amaba togdheerba lagu qaybiyo oo laba wasiirba meel loo diro. 50 Land Cruiser, Land Cruiser walba uu qiimihiisu ahaa $70,000, wuxuu goynayay Land Cruiser walba inuu tuulooyinka la marayo ama dadka dhibaataysan intaasoo balay loogu qodo. Laakiin waxay ahaayeen dadkii aba wasiirba xalay hadlayay wasiirka warfaafinta, uu yiri malyan iyo intaas oo $1,000 ayaa ku baxay safarkaas oo abaaraha. Dembale wasiirku wuxuu sheegay qiimaha Land Cruiser-aday wateen. Land Cruiser walba 5 foosto oo shidaal ayuu cunayay. 50 Land Cruiser 300 oo qof ayaa la socday safarka. Intaas oo kharasha haddii guddiday qaran ee abaaraha uu u doortay madaxweynuhu u magacaabay loo dhiibi lahaa, imise kun ayay badbaadin lahaayeen xoolahoodii naftooda? Waxa weeyaan cashuurtii ummadda laga guriyay Somaliland gurmad may ahayne, dhoolatus bay ahayd iyo ma ogtahay dalxiis lagu mariyey ayaanu ku aragnaa. Waxa kaloon u aragnaa isku shaandhayntan uu maanta sameeyey madaxweynaha jamhuuriyadda Somaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siiraayo, inuu beelo badan oo ku jiray Somaliland oo kitaab ugu dhaartay sida beesha aan ka soo jeedo kale waxba uuna kaga soo darin. Marka waxaan kula talin lahaa madaxweynaha, abaarahan dhibaatadan ina haystee soo noqnoqonaysa, waxa ugu wacan wasiir walba marka la magacaabo iyo adiguba iyo cid waloo xilaysaaba kitaabka qur-aankaabay ku dhaarataa inay qaranka Somaliland iyo muwaadiniinta u siman tahay, cid ku dhaqantaana ma jirto. Marka madaxweyne, waxaan ku leeyahay wasiiradan cusubeed magacaawday kitaabka hamarina kada, kitaabka haddaan lagu dhaqmayn oo qofka bila aadankii dad muslimaynu nahay, waa waxa abaarahan iyo colaadan iyo dhibaatadan ugu wacan waa kitaabkan aan meelu ku tuurnay ee cid walba ku dhaaranayso ee sidii yahayna aan loogu dhaqmayn. Adiguna kitaab baad ku dhaartay madaxweyne, inaad ummadaada mid yar iyo mid weyn aad moogtahay, aad dhex u tahay. Waxa kalood ku dhaaratay in muwaadiniintu ay siman yihiin. Marka haddii aad xil noo magacaa weyday mudane madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa maga digreetadii aad ku soo saartay la taliyaha beelaha la haybsooco ama la tikooro, inaad digroota kale ku soo saartid Somaliland inaga jirin cid la tikoora. Annaka taaba waxtar noo ah. Intaas baan mudane madaxweyne kaa codsanna, haddaad xil noo magacaaba weyday beelahanu ka soo jeedno. Xilkii adigu aad saxeexday ee ka soo baxday xafiiskaaga inay jiraan Somaliland dad la tikoora, dad la haybsooca, lahayd la taliyaha beelaha la haybsooco, kaasuun madaxweyne naga baabi. Wasalaamu calaykum.